هذا قبل كليرات وحلقوت ريا إن دت جيسيالو أي دقيهين لاس عانود ماشي ليران دت جيسيالو إن دقيهين أي حلقوت ريا هيران دت جيسيالو إن دقيهين حلقوت ريا جيسياش على شجع ودي كوار أتكلم أنا وحرمنا هذا رير هيران نهاي جارهان بيش التواشة قبطو حق هذا لقط من عيو إن هرمك هذا إيش كيان على الربين إلا الربوس ياسي هذا sida ayagu ay rabaan inuu ka shaqeeyo adona ka shaqeeyneena lugta madaxa laga saaro arintaas ayada ama soconayso waana diidnay mid aan yeeli karnana ma ah nabadoonada reer hiiraan waxa waaf dheeray nabadoor abdul culow nin leeyraad ninka leeyraado nabadoon culow abdul xuseen culow waaf dheeray maalintii cali guudlaa oo yimid maalintii ka dambeysay soomaa waxa la dilay siyaasad baa meesha soo aragna waxa ka dambeeyay leerku waa naga dambeeyay hadduu noo soo noolaaday waxa jira oday muuman gariig la yiraahdo oo ku tilmaamay madaxweynaha jooga jawhar inuu qalinkiisa iyo tiin baraha oo ku wato boorso wuxuu rabana oo sameeyo oday nabadoon oo iska ahaa oo meelis iska joogo eragaas maxaa u tiray ayaa lagu dilay shabaabku haday la shaqeeyaan cali guudlaawana haday asaga shabaab ah haddii kalena waxa wax laynaayo fikirkiisa qofkii ka soo horjeedaba dilay asaga way aniga maalmaha dhan waa iswaardeynay runtii xaqiiqda markii laga hadlo waxaan rabnaa marka inaan madaxda iyo shabaabku ay kala soconaadaan madaxweyne hiiraan isteed ahaan dhisanaynaa taladeeda waa loo gogol dhigayaa reer hiiraanka nala deganna gogloor nadiif ah oo cusub aan u fidinaynaa ciddii soo gashana waa la macaamili doonaa عدي دي دنا سكلا تنولا معاملة دونا هدول عيرات ما ينان هاي فرار داز متاي غير هي لان عدي وين وحنا لقى في سطر فتنا سود وين متاي معيد قبل كان ناقة بدنا عجرتو معيد نقول ترتمي كرا عجرتو عيد معيد هذا دولان كون هاجرتو هن نجا هير شباب اللي سوق هيا سهران تاي حلا على قاضي إيو على جاي تاي حلا قاضي إيو على جاي تاي حلا قاضي لما تدلين على شباب من بريان كربنا إيو سيكو هيرا نسيت ما قاعد يسحب بارسني إيو جين كان أو نقل حرايو أو نهر كعان كربنا أما سام الحوينا هيران سكت علينا هيران استينا لما ذا حل دبانو نوجو إن شاء الله ما نكون دونا أيوة دونا مدحويني مدحوينا كحقين كي برلمان كي يقولي وزير لا أندسين حل دبانو ذا كلانا إن الله دسانا يمادينا كربنا وحنا بلنتي إنه أي تاي قد يدنا إن على سياسدين إن ربطان كاين على سياسدين inaan waxaan aan anagu aan rabno oo rabitaankeena ah oo mustaqbalkeena iyo caruurteena ay ku xiran yihiin aan ka shaqeyno inta nool noon xayaata aan leena ciidana kama diidayno kama na yeeli doono aan ku gumaysto oo waxaan ka diidnay sabab aan ka diidnay arintaas ayada niman 10 askari magaaladan u joogin oo 10 wiilo la dhalateena magaaladan u joogin oo hal dhaqaale magaaladan inuu soo galo aan rabin oo mashaariicdii loogu talagalay inuu ka rabuudo maaha inuu meel kale tood oo geeyaan aniga hadda hal meel aad ii sheegay gudoomiyaha dhalinyaradaana wasiirkan wada hadalnay hadda ka hor xuur waxaan u baahanahay muddo 2016 ilaa hadda ayaa waxaan lahaa garoonkii garoon dhismo oo sportis ah ayaa waxa u soo baxay jawhar meel lagu dhisan la waayo ma haysataa dhul waa haystaan kuur dhul loo dhiso anaa haysto gudoomiyaha gobolkan telefoon ugu dhiibay gudoomiyaha gobolka wuxuu yiri afartan lagu dhuftaan rabaa boqol lagu dhuftaan ee diyaartay mashaariicdaas keena liib cali guudlaa wanta waxaa la geeyay maasha la yiraahdo cadale mashruuca isaga ah hal tallaabo oo hiiraan wax looga qabanaa wallaahi billaahi tallaabo inuu rabo war nin weyno madaxweynaha hal nin ahaa waxaa soo diraya 20 ku soo diraya nin weyno madaxweyne dowlad goboleed ah oo 10 ku soo diraya xalmaan kala diro misaad hoos ugu qoraana 10 kun oo shaxaad u diraayo ciidan dhan oo howlgalaan 10 u diraa adduunka xaqiiqda laga arkay nin keligii soo wacana shaxaada 10 kun loogu diraa ciidankii halganka Itoobiya ka soo bilaabayna 10 kun oo ku sheegi karaa wax kale kuma sheegi karin arintaas ay sax ku tahay dowladda federaalkaana isbuuc kasta 30 kun laga soo qaadaa anaga xuduugaalana waa la soconaa xud oo lagu soo qaadaayo ciidana meel iga jiray hadii ciidanka wax la siinayo oo yahay kuwii annagu aan deegaanada inta badan aan u qabanay aadan yabaal ka bilaabanay ani taas ma sheegin laakiin waxaan hubaa reer hiiraan
إن قرون كودنا الله أكرداي دول كودنا الله أكرداي مشاريع دودنا الله أكرداي رالنا اللوغي هاي قبي أهم بإن ترترمان هذا بدنا نهينا بكا إما أنا بكا مدرسة دومنا دولا يرد هدي قرارات هرت إنا كوفلنتينا إيه موقت